war kale oo anta cadsidaa iyo baroordiiqda ahayn hadda maanta halkan ka oranayno. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyayaashii xafladdan tacsida ah ee baroordiiqda ah ee tiiraanyo ololka ah ee aynu kula qaybsanayno xanuunka qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii uu ka gooriyooday axmed cabdinuur. Inta soo qabanqaabisay xubnaha golaha wasiirada, walaal khadiija ugu horeyso, khadiija maxamed deeri, wasiir hore saciid qoorsheel, bahda tala soo jeedin guddoomiyaha iyo xubnaha iyo ambasador dinari, bahda sportiska oo naga xoogay, naga faramaroojiyey inaanu annagu tacsidan dhigno. Waa runtii waxay qofku inta uu nool yahay ayuu taariikhdiisa samaystaa. Inta uu nool yahay waxa uu ummadda u galo ayuu markuu geeriyoodo na lagu xisaabiyaa, ubadkiisana lagula magacaamilaa, lagula dhaqmaa. Aaskaaga iyo tacsidaada hadduu tacsi qaran noqoto, macnaheedu waxay ahayd inaad tahay qof qaran. Tacsidaadu hadday noqoto mid qabiil, waxay maqraati u tahay inaad ahayd qof qabiil markaad ifka joogtay. Haddii laguba xusi waayana, waxay macnaheedu tahay inaad intaad nooleyd waxba aanad ummadda u gelin. Waa saddexdaas. Ubadkaaguna aad ka tegaysaana saddexdaa qaybood ee kategori bay gelayaan: in lagu xasuusto ubadkaaga, in aabahood ahaa qof ummadda u shaqeeyey, nabadgelyada ka shaqeeyey, midnimada ka shaqeeyey, isu soo jiidista ka shaqeeyey, wanaagga ka shaqeeyey, dhismaha ka shaqeeyey, ka shaqeeyey samafalka iyo gargaarka, ka shaqeeyey tala soo jeedimaha iyo dad isu soo jiidka. Taariikhda halkaas ayay ubadkaagu ku gelayaan. Marka adigaba lagaa tago, haddaad qof dhib badan ahayd oo dadka dhibtay oo dadka xumaysayna, adiguna taadunba taasaad ku dambaynaysaa. Magacaaga dadka wataana taasay ku dambaynayaan. Qof walba waxaan maanta kula dardaarmayaa inuu miisaankiisa uu xisaabiyo maanta wuxuu ummadda u qabanaya. Axmed cabdinuur, ilaahay ha u naxariisto, annaga warbaahin ahaan wuxuu nagu ahaa tiir naga dumay. Wuxuu ka mid ahaa warbaahinta qaranka, wuxuu ka mid ahaa radio Muqdisho, wuxuu ka mid ahaa madaxdii radio Muqdisho, wuxuu ka mid ahaan jiray labadii wariye TV-ga lagu furay, TV-ga qarankii ugu horreeyey. Wuxuu ahaa Soomaali codkiisa marka la maqlo ay dhaguhu usoo jeestaan. Barnaamijyadiisii waaweynaa ee bandhigga radio-ga, inaad si fiican u xasuusanaysaan baan u malaynayaa, 23 sannadood ee uu BBC-da ka shaqaynayeyna, wuxuu ahaa isha wararka ee Soomaalida warka gaadhsiiya, ee weliba aan ahayn wariyaasha caadifadooda ee ahaa wariyaasha deggan, dulqaadka badan, codka dadka deeqsiiya. Codkiisu wuxuu cod nabadeed, codkiisu ilaahay ha u naxariistay, wuxuu cod nabadeed. Sida uu Siciid Cali Muuse hadda inoo sheegay, shaqadana wuxuu ahaa nin ku wanaagsan oo shaqadiisa iyo waajibaadkiisa yaqaan, oo dabeecad fiican, oo daldhaqan fiican. Runtii warbaahin ahaan annaga halkaa waxaa nagu bannaanaatay kaalin weyn. Waana xusaynaa maantana waa arkaysaan sida uga soo qayb galeen. Siciid waa nagu tuuray SNTV iyo warbaahinta qaranku maanta, iyagaaba ugu soo horreeyey si ay uga soo qayb galaan tacsidan. Waa joogaan, waanaanu diyaarna waanu ahayn inaanu xusnay. Markii layidhi tacsidii waa dhigaynaa sportiskii, ayaanu yidhi waa kala qayb galaynaa. Waxaan rabaa uun inaan u ducayno allahuma akfir lahu wacaafuhu wacafu canhu wawasic madkalahu, ilaahay hau naxariisto wabadalhu daar alkhayri min daarihi wa ahl alkhayri min ahlihi, allahuma laa taftinaa bacdahu wakfir lanaa walahu. Ilaahay hau naxariisto wariye axmed cabdinuur, ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, ehelkiisiina samiriye iimaan ha ka siiyo, ehelkiisiina samiriye iimaan ha ka siiyo. Dhammaantiin wuu inaga wada baxay. Waxaynu rabnaa ummad ahaan inaynu noqonno maanta axmed waxa xusaya Soomaaliya oo dhan inaynu sawirkaa qaadanno oo aynu ka shaqayno wadajirka ummadda, iyo qof kasta inuu ka qayb qaato dhismaha dalka ee aynu ku jirno, iyo nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa. Si hadhowto
waxyaabaha runtii farax gelinaya waxaa ka mid a maanta in intaasoo umadood bah lagu xusayo axmed, bahdii sportiska iyo bahdii warbaahinta iyo bahdii garsoorayaasha sportiska, wuxuu ahaa nin umada ilaahay u naxariisto. Qabanqaabiyaashana mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinayaa. Dolphin iyo hoteelkii xaaj axmedna waa u mahad celinayaa. Waddo wanaagsan baynu haynaa oo aynu ka soo gudubnay waddadii cunfiga iyo colaadda, waxaynu u gudubnay waddadii wadajirka, iyo inaynu sidan oo kale isugu wada nimaadno innagoo isjecel oo gacmaha ishaysanna oo haldoorkeennii iyo geesigeennii qirayna guulihiisa iyo soomaalinimadiisa. Aad iyo aad baa uma sahansantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.